waxa uu socdaa sidii hoggaamiye waxa uu dhaqmaa sidii hoggaamiye waxa uu u hadlaa sidii hoggaamiye dadka waxa uu soo jiitaa sidii lagu yaqaan hoggaamiye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ni diplomasi barnaamijka ni diplomasi maalinimada maanta ayaynu ku qaadaa dhigayna shakhsiyadda hakan fidan oo ah isagu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga haatan horena uu ahaan jiray madaxii ugu sarreeyay sirdoonka dalka madaxweynaha dalka turkiga Recep Tayyip Erdogan sanadkii la soo dhaafay markii dib loo soo doortay waxa uu qaatay go'aan ay si weyn ula yaabeen dadyowga u dhundololo siyaasadaha arrimaha dibadda 4 bishii 2023 ayuu diblomaasiga ugu sarreeya dalka waa wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay hakan fidan oo isagu hore u ahaa madaxii sirdoonka qaranka dadyow badani waxay filanayeen hakan fidan inaanu shaqada ka soo bixi karin waayo aragnimana aanu u haysan balse waxay noqotay arrintu lamood noqosay weyday durbadii hakan fidan waxa uu guda galay shaqadii loo idmaday waxana uu galay in ka badan 100 safar muddada sanadka ka yar wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa dalka Turkiga dadyow badan waxaanay fahansanayn daawadayaan sirdoonada qaranku inay yihiin kuwa aan waxba ka dhicin wasaaradaha arrimaha dibadda sirdoon walba oo dal leeyahay waxa uu qaybsamaa labo kuwa ka shaqeeya arrimaha gudaha iyo kuwa ku feegan arrimaha dibadda ka hor intaan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda sidaynu soo sheegnay hakan fidan waxa uu ahaa sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Turkiga waxana uu waayay aragnimo dheer ka helay dagaalada had iyo goor ee ciidamada Turkiga ku qaadaan dalalka ay dariska yihiin ee Suuriya iyo Ciraaq halkaas oo ay kula dagaalamaan kooxa falaaga argagixisana uga diiwaangashan dalka Turkiga Kurdiyiin ah oo dowladda dalka Turkiga la dagaalamayay wixii ka dambeeyay sanadkii 1985-kii inta badan dowladda Turkigu weerarada argagixisada Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya waxay u adeegsataa ciidamadeeda cirka waxaanu ognahay gantaalada ay ku dagaalamaan ciidamada cirarku inay yihiin kuwa qaaliya gantaal walba qiimihiisu waa mid u dhaxaya 5,000 ilaa $100,000 waxaana halka ka dareemaysaa inaan iyagu ahayn kuwa meel cidla la iskaga rido waxaana looga baahan yahay sirdoonka uu dalka ugu leeyahay qaybtiisa arrimaha dibadda markeeda hore inay la timaado qorshe wanaagsan soona ogaato meesha ay ku sugan yihiin dadyowga bartilmaameedka ahi iyo weliba goobaha aanay ka maarmi karin sida meelaha ay saadka iyo dawooyinka dhigaan hakan fidana waxa uu waayay aragnimo dheer arrimaha dibadda markay noqoto ka helay sirdoonadii kala duwanaa ee uu ku caawin jiray ciidamada qaranka ee dalka Turkiga sidoo kale dowladda Turkigu waa mid ku taala buqcad istaraatiijiya waxaana jiray badan oo iyada ku maqan waxaana looga baahnaa madaxa sirdoonka ugu sarreeya dalka Turkigu inuu iska ilaaliyo indhaha ku feegan dalkiisa oo dhan waxayna taas u noqotay mid kale oo hakan fidan ka caawisay inuu wax weyn ka ogaado sida uu shaqeeyaan siyaasadaha arrimaha dibadda sidoo kale sanadkii 2012-kii waxaa jiray kulamo hoosaad oo ka dhacay hay'adda sirdoonka dalka Turkiga iyo madax ka tirsaneyd kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya Turkiga weerarada ku soo qaada shirar hoosaadkaas ayaa waxay ahaayeen kuwa ka qabsoomay dalka Norway xilli dambena dadka Turkiga markay ku baraarugeen dhagaroogii ugu sarreeyay dalka Turkigu waxa uu eed weyn u soo jeediyay hakan fidan waxana uu ballan qaaday inuu maxkamadeynayo maadaama uu faraha la galay hawlan isaga loo idman xilli dambena maxkamadda waxa ka baajiyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo isagu sheegay inuu idmaday arrinta madaxweynihii qaranka uu yahay intii wasiirka arrimaha dibadda ahaa hakan fidan waxa uu ahaa si weyn uga muuqday fagaarayaasha adduunka waxaana la sheegaa inuu yahay wasiir arrimaha dibadda labaad ee ugu awoodda badan gabi ahaanba wasiirada arrimaha dibadda waxaa la sheegaa inuu ka horreeyo kaliya ka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku kastoo xilka hogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku uu yahay mid weligiiba soo taagnaa dowladdaasuna iyadu isu garatay xilli aan ciidina u dooran balse ma jiro wasiir arrimaha dibadda oo kale oo xilligan ka galaangal badan hakan fidan ka Turkiga dagaalka indhalaanta ee yuhuuddu ka wada qasay hakan fidan waxa uu ahaa wasiir arrimaha dibadeedkii hoggaaminayay la dagaalanka yuhuudda waxaana uu kala dagaalamay fagaaro walba iyo magarafoon walba uu heli karo maalmo ka hor isagoo ku hadlayay afka madaxweynihiisa waxa uu sheegay in dalkiisu joojiyay gabi ahaanba xiriiradii iyo ganacsiyadii kala duwanaa uu la lahaa maamulka baadilka ku dhisan ee yuhuudda wax yar dabadeed waxa uu booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Washington oo iyadu ah halka looga arrimiyay reer galbeedka iyo dalka ugu badan ee taageerada indhalaanta had iyo goor aan la galab taagan maamulka baadilka ku dhisan ee yuhuudda intii hadaba uu ku sugnaa Washington waxa soo baxayay lagana dhex maqlayay gudaha dalka Turkiga warar hoosaad sheegaya iyagu in dowladda Mareykanku ay hakan fidan ka caawinayso inuu noqdo shaqsiga dhaxlaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan
dadyowga turkiga ayaa soomaalida waxay kala mid yihiin warar hoosaadka waana dadyow ku dhaqma war jiraaba cakaaru iman bal aynu eegno arrinta madaxweyne erdogan oo la sheegay isagu inuu yahay ninka dhaxlaya 2016 ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha dalka turkiga caafimaadkiisa laga dayriyey waxaana jirtay inuu ku dhex suuxay baabuurka madaxtooyada xilli uu marayay magaalada ankara waxaa ku soo booday xanuun degdega waxaana la joojiyey waraysigii waxaana goobta soo gaaray qaybta caafimaadka madaxtooyada turkiga madaxweyne erdogan haatan waa nin 70 jir ah dadyowgu markay soo gaaraan da'ahaana waxa loo yaqaanaa xilliga dahabiga ah waxaana ugu wanaagsan inay ka nastaan siyaasadaha iyo shaqooyinka culculus erdogan arrintaas uma seegin sanadkii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay dadka turkiga ah inaanu mar dambe hor iman doonin isagoo codka doonaya balse uu dalkiisa si iyo si kaleba usii caawin doono warar hoosaadkan haatan sheegaya hakan fidan inuu doonayo isagu inuu noqdo ka dhaxla madaxweyne erdogan ayaan ahayn kuwa rasmi ah ilaa iyo haatanna ma jiro meel ay ku kulmeen xisbiga cadaaladda madaxweyne erdogan ayna kaga hadleen arrinta ah qofka bedelaya madaxweyne erdogan balse sida inoo muuqata hakan fidan waa nin lamid a siyaasad ahaan madaxweyne erdogan inkastoo shaqsiga qiimihiisa iyo siyaasadihiisaba la ogaan karo marka meel loo dhiibo haddaba daawada adiga ma kula tahay hakan fidan inuu buuxin karo kaalinta madaxweyne erdogan ugu jiro dadka turkiga iyo guud ahaan muslimiinta fadlan aragtidaada igula wadaa qaab komenti iyo mahadsanid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu His Excellency Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs of Turkey. Good to see you. How are you? Morning. Good to see you. Good to see you. Hocam. Bu da sayılır. Çok ayran. Sayılır. Çok ayran. Hocam. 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 Hocam